Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaal yaal, waa Awakening Channel. Waxaan idin hadlay waa Ustaad Aweysi. Walaal yaal, marka hore waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim, kullu caam wa intum tayyibiin. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inuu idin siiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Walaal yaal, shartaan iyo viruskan socdaan inuu Ilaahay idinka qabsado. Meel kasta oo dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay inta xanuunsan Ilaahay caafimaad siiyo, inta kurbaysan Ilaahay kurbada ha ka qaado, intii dhibaato iyo cariiro ku jiran Ilaahay dhibka Ilaahay ka qaado. Walaal yaal, farj dhammaantan Ilaahay noo wada furo, walaadin Ilaahay baanan noogu dhigo, waalidiintan Ilaahay u dambi dhaafo, dadkii soonka laga aqbalayna Ilaahay noogu daro. Walaalyaal, sidiis baa wada soomanaya walaalyaal. Marka su-aasha waxay tahay, iyo dad badan isweydinayaan, maxaan soonkan iyo viruskan sidee ayaa la isku wadi karaa? Dad badan waxaa dhacday walaalyaal, waaba fidiyoodeen qofka hadduu xoogaa yar mataqaanaa oo week tawardaro badan hadday hayso qofkaasi, xataa soonkiisa dib u dhigan karaa. Qaar wadamo qaarkood oo Central Asia ka mid ah sida Tajikistan, waxaaba dowladda ku dhawaaqday qof soomi kara ma jirto, bosi boon bay ku sameeyeen. Mar kale aan soonka gudeen ay dhaheen, hadda waxa waaye waa micnihiisa, waayo qofka markuu week yahay dhaheen, waaba laga faa'iidaysan oo waxa cudurku waa ka faa'iidaysanaya viruska. Laakiin runtii walaalyaal, diinteen wax walba mataqaanaa walaalyaal, waa xal bay u keentay. Horta soonka aan soomeyno Ramadaanku waa waajib waaye, bal min arkaanul islaam waaye, wax lagu ciyaari kara ma aha. Marka laakiin nabigeena wax simbol uu kuu sheegay, simbolkaas muxuu yahay marka? Tasaxaruu yuu nabiga, fa inna fi suxuuri baraka. War saxuurtu la nabiga suxuurta, waayo suxuurta barako ayaa ku jirto. Marka suxuurtaa suxuurinaysa walaalyaal, waa kaalmo weyn bay ku tahay markaa maarta during the daytime markaa sooman tahay. Aad bay ku caawinaysaa walaalayaal, especially markaa suxuurinayso the right time, waqtiga saxda aad suxuurinayso. Marka suxuurta baraka weynaa ku jirto, axaadiis badanaa ku soo arooray. Xadiis kale waxaa abdi nabigu leeyahay, Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku saliyaan dadka suxuuranayo ee hala suxuurta, buu yiri nabigu sallallahu calayhi wasallam. Marka walaalayaal, suxuurta maxaa dhacay? Waqtigan la joogo waa wada ognahay, dadaa heer waxay gaarayaan dadkooda soonka inay u diidaan, ama culimada haddii ku socdo inay fitiyoodaan. Maxaa keena waa qofka tabardari uu dareemayaa, maxaa ku haray walaalyaalo, micnihiisa immune systemkaada very low noqonaa markaa gaajaysan tahay. Lidaalik waxa waa marka markaa suxuuratid, it's gonna boost your immune systemkaagu high ka dhigayaa, aad buu ku caawinaya walaalyaalo suxuurta. Xadiis kale nabigu wuxuu leeyahay sallallahu calayhi wasallam, laa tazaalu ummatii bikhayr maa cajalu lfitra wa akharu suxuur. War ummaddayda kheyr le ay ku jiraanayaan, shar dhan ba ilaahay ma tusinaayo la nabiga. Kheyr iyo barwaaqo iyo caafimaad bay ku jiraanayaan intay afurka ay dedejinayaan, suxuurtan ay dib ay u dhigayaan. Micnihiisu waxa waaye suxuurta baraka waaye marka hore. Kan labaad maxa waaye suxuurta in dib loo dhigo waaye sunnada walaalyaalo, khaasatan suxuurta waxa waaye waqtiga waa beriga. Micnihiisu waxa waaye aadaanka labaad ilaa laga gaarayo salaada subax aadaankeedii, suxuurta marka waa socotaa, waqtiga ugu fiican waa waqtigaasi oo fajarka soo dhow yahay. Nacam walaalyaalo, waa waqtiga suxuurtaadi. Marka waxaa arkaysaa dad badan anaga naga mid ah, mataqaanaa lix saac habeenkii markay seexanayaan horey u suxuuranayaan, qalaas waa ku haystaan. Qaarna waxabay ku faanaanbo, ani afurkii ku afrulee ku sooma, yacni qalaas wax badanaa khatara tahay ayaa lagu dhahay. Laakiin marka sheekada khatar maaha, Bahrayn isku bedeshay. Waxaan ku dhihi lahay suxuuro, yacni maqribkii afurkeygaan ku joogaayo, halkii sambuus halkii biyaan ku joogaayo, waxaas waa dhammaaday. Wax uun inaan nabiga hadalkiisa raac sallallahu calayhi wasalam, xilligan khaasatan suxuur la-aan waa tahluko ada iskuridaya waaye. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa tulquu biaydikum ila tahlukat, buu yihi ilaahay subxaana watacaala. Xataa haddaa leedahay anig waqtigaasi wax ma cuni kari, bakeri waxaana iska cab, galaaskoo biya iska cab, muuskoo iska cun, tufaax xataa timir, wax uun taabo wax uun, laakiin wax la-aan ha noqin. Waxaas Ilaahay waa barakeynayaa subxaanahu watacaala. Marka walaalayaal, arintan u arag arin oo serious inay tahay. Marka intaasaa idin dheyla walaalayaalo, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.